dadweynaha isxilqaamay oo hormuud u ahaayeen mas'uuliyiinta degmada burco ayaa waxay maanta olole nadaafadeed ka fuliyeen xaafadaha iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada burco ololahan nadaafadeed ayaa shirkado iyo shakhsi-shakhsiba wixii kaga aadan ay kaga qayb qaadanayeen shirkadda saxan saxa group oo ka mid ah shirkadaha kala duwan ee soo saara adeegyada biyaha iyo sharaabka isla markaasina lagu farsameeyay magaalada burco ayaa maanta si weyn ololahaasi uga dhex muuqatay waxaana shirkaddu halkaasi ay deeq biyaha ku gaarsiisay dadweynaha ee kala duwanaa isxilqaamay ee ka shaqeynayay nadiifinta goobaha muhiimka ah xubno ka mid ah hawlwadanada kala duwan ee shirkadda saxan saxo ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen ololahan iyo doorkii kaga aadanaa ay ka ciyaareen maalintii ololaha nadaafadda ee magaalada burco waa maalintii noo ilaamiyey maayorku inaannu ka qayb qaadano ololaha oon magaalada nadiifno halka waxaa taagan qayb ka mid ah shaqaale weynihii saxan saxo group of companies iyo soorakiino isku jira oo qayb ka qaadanayay maanta ololaha oo ka jawaabay baaqii maayirka degmada runtii waxaanu sameynay inaanu 8 goobood ee maayirku cayimay aanu 8 ku qaybinay biyo si aanu shaqaale weynaha shaqaynaya ee haween kale ee odayaasha leh ee dhalinyarada leh ee madaxda leh ee ciidamada leh aanu biyo ugu qaybino aanu u waraabino runtii halkan hadda aanu joognaa waa goobtii xero militariga qashin badan ba yaalay runtii TV-ga ka daawan doontaan si wanaagsan loo nadiifiyey shaqaalihii imika halkan joogay ayaan waraabinay oon biyo siinay goobaha kalena dhammaantood waan wada marnay wixii noo harsana waanu maraynaa aad iyo aad waxaan runtii u mahadcelinayaa shaqaalaha saxsax group of companies ee dabadeed taagan oo qayb ka mid a ay maanta waqtigoodii iyo jaaniskoodii soo siiyeen si ay uga qayb qaataan ololaha maxay tole magaalada burco ee ku dhawaaqay maayirka degmadu aad iyo aadna waan ugu faraxsanna inaanu magaaladayadii degmadayda ka shirkad ahaan aanu wax ku celinno oo aanu wax gelinno shirkadaha kalena waxaan ugu baaqaynaa sidaasi leegina iyagoo ga qayb qaataan maayarkana waxaanu gaarsiinaynaa mar walba iyo waqti walba inaanu la garab taagan nahay hiiliyahooba iyo waxlaa wixuu nooga baabo olola kastana aanu ka qayb qaadan doonna insha allahu tacaala maanta waa maalintii inoo ciilaamiyey maayirka magaalada burco inaynu magaaladeenna aynu nadiifino kana dhigno magaalo ka duwan magaaladii hore ee burco ee la yaqaanay magaalo nadiifa runtii maanta waxaanu anagu shirkadaha saxsaxo group ahaan soorakin iyo saxsaxo mineral water ay ka qayb qaadanayaan si muglan ay uga qayb qaateen maalinta ololaha nadaafadda ee magaalada burco shirkadaha saxsaxo group of companies soorakin iyo saxsaxo mineral water waxay kaga qayb qaateen hanti lacageed iyo biyo haddii ay noqoto inaanu qaybinoba markaa mar kasta shirkadaha saxsaxo group waxay u taagan yihiin inay bulshadooda ay wax ku celiyeen